سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته دمان داوداشا قيمها بدن وسلامنتين مالك السود دونو دافيد كجوكتا كسور دوادا برنامج كينا ورارك أخباراتك أفلامت هندي دمان شركتها أنا كسو قادم دون قضوبادا برنامج كاكو مقلدون تن داوداشا قيمها بدن وحا كميدا كونفور هندي أو مركلة بولوود كعدعيدا كقارين دون تسنة كدام اللباد كون لاتيني كودو فيلم واوين يا أوديارسن نغاجانيا لحدين كوجير كو حركين دون فيلم كويلد دو أطاريه كو عان بحي فيلم كآشقي واراه الرويو ستار lolacaro kangana oo hambaliyaysa kooxda filimka Jelly Kota ee loo doortay Oscar-ka Hindi oo matalan Bollywood-kana weerar ku qaaday Bharti Senior Geed Harsh oo laga saaray barnaamijka Kabil Sharma Show qodobadaas iyo qodobo kale ee barnaamijkeena ku maqli doontaan ku soo dhawaada channelkeena fadlan hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelkeena fadlan subscribe noo saar like saar muuqaalkan waayo dad badan ay gaarayaan aragtadaana comment noogu reeb atooraha Nagarjuna lixdan koojir ku xarkeen doona filimkiisa Wildy Dog Superstar Nagarjuna oo si weyn fanka Telugu ama Tollywood loogu yaqaan ayaa mar kale ciwaanada filim sameynta dib ugu soo laabtay maadaama uu dhawaan soo idlay dubista filimkiisa oo in badan ku xarkeen doona laguna magacaabo Wildy Dog waana mashruuc halyeegan kartidiisa dhanka actionka ku soo bandhigi doono inkastoo lixdan koojir uu yahay filimka Wildy Dog waxaa director ka ah Shor halka Atrisha koowaad ka tahay Teresa Atrisha koowaad ka tahay ama Nagarjuna labaantiisa ku matali doonto waana filimkan inta badan lagu duubay deegaanada Manali iyo Hyderabad haatan waxaa la qorsheenayaa in bilooyinka ugu horeeyo sanadka dambe oo cusub 2021 la daawado oo tiyaatarada toos loo saari doono filimkan Wildy Dog wuxuu Nagarjuna ku matalaya askari awood badan laguna yeerayo Vijay Farma mataantiisana ay tahay Wildy Dog waxaana kooxdiisa ka mid yihiin Saima Khayr iyo doorar muhiim ah ku leh mashruucan xiisaha badan Nagarjuna ku soo bandhigi doona ficilo halis badan waxaana maalgelinayso shirkadda lagu magacaabo Matinee oo Nagarjuna hore mashaariic kala duwan ugu maalgelisay dhinaca kale Nagarjuna wuxuu sidoo kale soo gabagabayn doona duubista filimkiisa Brahmastra ee Ranbir Kapoor Alia Bhatt iyo Amitabh Bachchan hogaamiyaal ka yihiin maadaama uu door muhiim ah ku leeyahay sidoo kale halyeegan labadiisa wiil iyagana filmo xiiso badan ayaa u diyaarsan haba ugu horeeya aqil oo filimkiisa Most Eligible Bachelor oo la daawan doono Janaayo 2021 halka Naga Chaitanya filimkiisa Love Story isagana 3 bilood ugu horeysa sanadka cusub la daawan doono Jacqueline Fernandez oo soo gabagabaysa duubista filimka Port Police laakiin nasiin uma tala tirishada xigta la wada jecel yahay Jacqueline Fernandez muddo bil ka badan waxay ku mashquulsanaa duubista filimkeeda cabsida shactirada iskugu jirto Port Police ay la jilayso Saif Ali Khan Arjun Kapoor iyo Yami balse haatan shaqo ahaan kaalinta ay ku leedahay filimkan way soo gabagabaysay waxayna ku soo laabatay magaalada Mumbai xilli ay dhankaas Delhi magaalo u dhow muddo bil ah ku maqan balse Jacqueline Fernandez waxay sheegtay inaysan nasiino gari doonin oo ay si toos ah u taagayso goobta ay haatan ka socoto duubista filimka shactirada iyo jahwareerka iskugu jir ee sarkaas oo ay la jilayso Ranveer Singh oo mashruucan laba door ah ku matalayo waxaana director-ka Rohit Shetty muddo 2 toddobaad ku dhowna shaqada mashruucan Mumbai ay ka socotay sidoo kale filimka Circus waxaa door muhiim ah ku leh shactiraalaha Varun Sharma iyo atirishada soo shacbaxday Pooja Heji waana filim weyn ay ku faraxsan tahay Jacqueline Fernandez inay udub dhaxaad u tahay lana shaqeynayso director Rohit Shetty iyo Ranveer Singh oo xiligan Bollywood ka awood ballaaran ku leh waxayna duubista filimkan socon doontaa ilaa dhamaadka bisha Janaayo 2021 dhinaca kale Jacqueline Fernandez waxay sheegtay marka ay shaqada filimkan Circus soo idlayso inay bilaabi doonto isku diyaarinta filimka weyn Kick 2 oo ay Salman Khan iyo la jilayso waxaana director ay soo saar ka filimkan Sajid Nudwala ayadoo la wada xasuusta in mashruucan qaybtiisii koowaad Kick blockbuster weyn noqday sanadkii 2014 taasoo ka dhigan atirishadan jadwalkeedu inuu buux nasiib badana Sunny Singh oo Barabas la sameyn doona filimka Adiburush mashruucan weyn Adiburush ee hogaamiyaha ka yahay Superstar Barabas waxaan hore idin kula wadaagan in Saif Ali Khan laadar awood badan ku jilayo filimkan taariikhiga ah sidoo kale lagu soo daray Kriti Sunan oo Barabas lamaantiisa ku matalayso haatan filimkan xiisaha badan inta aysan shaqadiisa bilaabin waxaa door muhiim ah laga siiyay atooraha door kasta sameyn karo waana ninka lagu magacaabo Sunny Singh oo mar walba lagu xasuusan doono wacdaraha uu ka dhigay filimada Biyarki Punjabi iyo Sonaketu Swati ayaa ku faraxsan la shaqeynta Barabas wuxuuna ku matalaya filimkan door Lakshaman asigoona Barabas oo doorkiisa Ram ku matalaya garab siin doono mashruucan si caalami ah loo duubi doono qorshihiisana yahay in la daawado 11 Agoosto 2022 waliba shaqadiisa hal sano ka badan ayay socon doontaa filimkan director Omar Oud ayaa warbaahinta u sheegay in Sunny markaan waji dabacsan oo ku matali doono filimkan Adiburush sidoo kale muuqaalka shactirada loogu bartay la iska hilmaami doono maadaama filimkan door awood badan oo action
uu samayn doono kuma tali doono asigona Barabas si gaar ah garab u siin doono waqti kasto marka uu Seif Ali Khan iyo boqortooyadiisa xumaanta ku caan baxday la dagaalamayaan sanadkiin filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa Chai Mani Day oo ay isla jeleen atarishada lagu magacaabo Sonali Saigal wuxuuna ahaa filim shactiro iyo fariinta arrimaha qoyska xambaarsan waxaan la daawaday horaantii sanadkan 2017 Janaayo 2020 xilli tiyaatarada furnaayeen balse ganacsi ahaan wuxuu noqday mashruuc guul dareystay atorana ay ku faraxsan inuu mashruucan door muhiim ah ku yeelan doono Adibrush atorihii ku caan baxay filimka Ashiqi waa Rahul Roy oo isbitaal loola cararay Rahul Roy wuxuu fanka Hindiya ku qabsaday filimkii blockbuster ku noqday Ashiqi ee heesihii classic lahaa lana daawaday sanadkii 1990 wixii markaas ka dambeeyay Bollywood-ka uu saldhigtay mashaariic kala duwan ayuu sameeyay balse dhamaadka 90-maadka iyo loolanka Bollywood-ka ka haray sidoo kalena maqaamkiisa uu lumiyay haatan waxaa si rasmi ah shaaca loogu qaaday in Rahul Roy isbitaal loola cararay kadib markii dhiigga ku kacay gaar ahaan dhanka maskaxda xaalad adagna uu galay sidoo kan uu mir daboolmay waxaana la sheegay in haatan xaaladiisa la tacaalayo Rahul Roy wuxuu ku sugnaa deegaanka Kargil sidoo kalena duubis ayuu ku guda jiray balse hal mar ayuu meerka beelay lana sheegay in dhiigga dhanka maskaxda kaga furmay taasi oo walaa xoogan qoyskiisa ku abuurtay maadaama ay ka fog yihiin kuna sugan yihiin magaalada Mumbai sida shabakada Film Information soo daawacday waxa Rahul Roy loo soo cararay Mumbai haddana wuxuu ku jiraa isbitaalka Nanavanti Hospital oo inta badan dadka caanka ah la dhigo waxayna u rajeeyeen qaar ka mid ah jilayaasha Bollywood-ka soo kabasho degdeg ah Rahul Roy oo barsimaadka aad loo jeclaan jiray Rahul Roy wuxuu deegaanka Kargil ku duubay filim uu ku soo laaban rabo ee lagu magacaabo Luck Life waxaana director-ka Nitin Kumar Gupta waxaan la sheegay in cimilada Kargil oo aad u daran inay sababeen in Rahul Roy dhiigga ku karo kadib dhanka maskaxda ah ku dhufato haatan waxaa la sheegay inuu xaaladiis ahaan soo kabanayo Janvi Kapoor oo nasiib u yeelatay inay dib u sameyso filimkan Nayantara ku faantay Kolamavuko Killer Janvi Kapoor waxa hooyo atirishada lagu dambeyn jiray barsimaadka Sari Devi oo geeriyootay halka Bonnie Kapoor oo film soo saaraha aabo u yahay sidoo kalena waxa adeer u ah superstar-ka Anil Kapoor halka ay walaalo yihiin Arjun Kapoor waxaan u soo gashay gabadhan in Bollywood-ka saldhigato maadaama labadii film ay sameysay si weyn loogu amaanay labadaas film loo kala magacaabo Ladag iyo Kunjan haatan Janvi waxay qaaday tallaabo hor leh maadaama ay dib u sameynayso filimka Tamilka ay sheeko ahaan si weyn loogu helay laguna magacaabo Kolamavuko Killer doorkii hogaaminta qaadan doonto waxaana mashruucan si weyn loogu amaanay atirishada dhankaas iyo koonfur Hindiya laga dambeeyo taasoo lagu magacaabo Nayantara oo nasiib wacan u rajeysay Janvi maadaama filimkan hogaamintiisa qaadan doonto asigoo Hindi ah ama Bollywood sameyn doonto Janvi Kapoor filimkan duwistiisa waxay si rasmi ah ugu ambaqaadaysaa sanadka cusub gaar ahaan 9 bisha Janaayo 2021 waxaana filimkan director ka ah Sanand Sen Gupta oo hore kaalay ka sameeyay filimkii lagu magacaabi jiray Oy Lucky halka Ananda soo saare ka yahay filimkan xiisaha badan ee Janvi hogaamin doonto waxaa la daawan doonaa dhamaadka sanadka dambe Janvi Kapoor waxay Punjab u doori doontaa 7 Janaayo 2021 laba maalmood kadib duwista filimkan ayaa bilaaban doonta jadwalkan wuxuu yahay 45 maalmood oo xiriir aan shaqadiisa lagu soo idleeyo ayadoo lagu kalsoon yahay in Janvi cadaalad fali doonto dib u sameynta filimkan Kolamavuko Killer ee sanadkii 2018 Nayantara sida weyn loogu amaanay guusha weyn dhankaas iyo koonfur Hindiya ka gaartay taasoo ka dhigay Janvi Kapoor inay filim weyn gacanta ku dhigtay Kangana oo hambaliyay kooxda filimka Jalikota ee loo doortay Oscar-ka Hindi u matalaan Bollywood-kana weerar ku qaaday atirishada muranka u saaxiibka Kangana run marnaba kama gambanto inay ka hadasho arrimaha fanka Hindiya ka taagan iyo guud ahaan Hindiya oo idil markaan waxay u hambaliyay kooxda filimka Jalikota maadaama filimkan si rasmi ah loo doortay inuu Hindiya u matalo Oscar-ka horaanta sanadka dambe la bixin doono gaar ahaan qaybta aflaanta luqadaha qalaad lagu sameeyo ama af Ingiriis aan lagu sameynin kooxda ugu wanaagsan ayaa la bixin doona filimka Jalikota waa mashruuc koonfur Hindiya laga leeyahay gaar ahaan dhankaas iyo Malayalam ee xaruntooda tahay Kerala sidoo kale fankooda loo yaqaan Bollywood waana filimka laga dhex doortay dhammaan shirkadaha luqadaha kala duwan filimada gudaha Hindiga laga soo saaray si uu Hindi u matalo Oscar-ka sanadka asigoon loolan la gali doona boqolaal film oo dalalka caalamka laga soo xulay Kangana waxay tiri hambaliga kooxda filimka Jalikota waa film fariin heer sare ah oo waaqici xambaarsan waana ku faani karaa dalkeena filimkan u doorteen Oscar-ka u matali kara caalamka ula tartami kara sidoo kale fanka koonfur Hindiya sida guud horumar balaaran ayuu sameynaya waana ku dhiirigelinaya inay mar walba sheekooyinka tayo iyo dhaxgal leh sameeyaan Kangana kadib waxay weerar ku qaaday Bollywood-ka shirkadaha abaalmarinada bixiyaan waxayna tiri
Bollywoodku waxa isku bahaysteen mafia sidoo kalena waa meel afar qoys ugu badnaan u taliyaan mana lahan hal abuur sidaa darteed waxaan ku talin lahaa in Bollywoodku wax laga bedelo haddii tusaalaha wacan ee fanka Hindiya waxa la wareegi doona awoodda fanka koonfur Hindiya oo haddaba filimkooda Jallikota loo doortay inuu ka qayb galo Oscarka 93 ee la qaban doono horaanta sanadka cusub Kangana warkeedu wuxuu yahay shaqada Bollywood ka socota waxa laga beddelay hadii kale fanka waxa afdubku ku qaadan doono koonfur Hindiya big news reer dool oo Abne 2 sameyntiisa si rasmi ah ugu dhawaaqeen Dharmendra Sanadol Bebdol Karandor lagu soo diray mashruuca akhbaarta ugu weyn maanta Bollywoodka ka jirto waxay tahay guriga reer dool maadaama ay si rasmi ah shaaca kaga qaadeen in saddexda jeel qoyskan ka kooban yihiin isugu imaan doonaan filimka Abne 2 oo qaybtiisa koowaad Abne sanadkii 2007 la daawaday wuxuu noqday filim guuleystay sheeko ahaan si weyn loogu helay Dharmendra ayaa ku dhawaaqay sameynta Abne 2 wuxuuna sheegay inuu ka qiiro badnaan doono qaybtiisii koowaad oo la daaway 13 sano ka hor sidoo kale Dharmendra labadiisa wiil Sanadol iyo Bebdol iyo doorkooda lagu yaqiinay ayay kaga soo muuqan doonaan Abne 2 balse ciwaanada waxaa qaatay Karandor in Abne 2 lagu soo daray wiilkan magaca jiilka saddexaad ee reer dool xambaarsan ayuu wataa waxaan aabo ah Sanadol halka Dharmendra aboow u yahay sidoo kale Bebdol adeer u yahay Abne 2 waxa director-ka Anil Sharma oo isla qaybtii koowaad diyaarinteeda sidoo kalena reer dool aad ugu dhow maadaama uu horey ugu sameeyay filimkii caanka ah filmo caan sida Hukuumad Gadar The Hero Abne iyo kuwa kale waxaana filimkan xiisaha badan qarash gareyn doona Deepak Mukund oo isla qaybtii koowaad maalgeliyay qorshaana wuxuu yahay bisha Maarso 2021 duubista bilaabato halka la daawan doono filimkan Diwali 2021 Karandol oo filimkiisii koowaad babalkee dilkii baas la daawaday sanadkii hore balse ganacsi ahaan ka fashilmay ayaa ku faraxsan inuu shaashada la wadaagi doono awowgiis aabihiis iyo adeerkiis oo fanka Hindi maqaamka sare ka gaareen waxaan dhawaan lagu dhawaaqi doonaa atirishooyinka Abne 2 reer dool la sameyn doonaan ayadoon la xasuusto in qaybtii koowaad doorar muhiim ay ku lahaayeen Shilpa Shetty iyo Katrina Bharti Senior saygeeda Harsha oo barnaamijkii Kapil Sharma Show laga saaray waxaan toddobaadkii hore idinla wadaagnay gabadha dhanka ashactarada sameynta loogu haray ee TV-yada caanka ee Bharti Singh iyo saygeeda Harsha in xabsi la dhigay kadibna markii gurigeeda darooga laga helay waxayna qirteen qaladka ay galeen sidoo kalena cafis ayay weydiisteen taageerayaashooda iyo waaxda dabagalka la dagaalanka daroogada Hindi u qaabilsan oo lamaanahan gacanta ku soo dhigeen haatan Bharti Singh iyo saygeeda Harsha xalka waa u sii daray kadib markii si rasmi ah loo xaqiijiyay in laga saaray barnaamijka ku caan baxeen Kapil Sharma Show maadaama ay dub dhaxaad u ahaan jireen barnaamijkan TV-yada ka bax laakiin maamulka barnaamijkan ugu horeeyay shactarool Kapil Sharma ayaa go'aan qaateen si sharafka barnaamijkan loo ilaaliyo waxaana banaanka la dhigay lamaanahan caanka ee dhanka shactaro sameynta loogu haray dhinaca kale jaraa'idka Mumbai Times ayaa daabacay in Kapil Sharma uu rabay Bharti Singh iyo saygeeda Harsha barnaamijkan la sameeyaan balse madaxda TV-ga Zone Entertainment ayaa qaateen go'aanka lamaanahan caanka barnaamijka loogu saarayo inkastoo damaanad lagu soo deeyay haatan oo ay shaqadooda wadan karaan Bharti Singh iyo saygeeda Harsha waxaa xabsiga la dhigay 2 bishan November dhexdeeda kadib damaanad ay ku soo baxeen ayagoo bixiyeen lacag 15,000 oo rubiis oo dhiganta 203,000 oo dollarka Mareykanka ah balse kama bixi karaan magaalada Mumbai sidoo kalena dabagal gaar ah ayaa lagu hayaa maadaama booliiska Mumbai wadaan howlgal dad caan ah oo gurigooda amar la'aan lagu galayo maadaama qolyaha la dagaalanka daroogada warbixino sir ah heleen kuna aadan in qaar ka mid ah jilayaasha Bollywoodka adeegsadaan daroogada ama ku lug leeyihiin ka ganacsadaan daroogada daawadayaasha qiimaha badan maqaalkan waxaan uga hadli doonaa koonfur Hindiya oo markale Bollywoodka cadceeda ka qarin doonto sanadka dambe 2021 maadaama ay u diyaarsan yihiin filim waaweyn haddaba barnaamijkan maanta qayb ayuu ka yahay tan iyo markii sanadkii 2015 duufaanta Bahubali Hindiga qabsatay wixii markaas ka dambeeyay fanka koonfur Hindiya sare ayuu u socday sidoo kalena waxay sameeyeen si joogto ah aflaam caalami ah oo tayo ahaan kuwa Bollywoodka ka sareeyaan sidoo kalena dibad iyo dalka ganacsi waali ah ka sameyn jireen Bahubali The Beginning ayaa 2015 qabsaday kadib 2017 waxaa iskoor taariikhi ah dhigay Bahubali The Conclusion oo isla koonfur Hindiya laga leeyahay gaar ahaan shirkadda Tollywood ay xaruntooda tahay Hyderabad wuxuuna ka gadmay min tuulo ilaa magaalo sidoo kale sanadkii 2019 waxaa Hindiga qabsaday filimkii 2.0 ee superstar Raj Nakanti ama Jayaswal hogaamiye ka ahaa kuna weheliyay Akshay Kumar wuxuuna mashruucan si weyn kaga gadmay dibad iyo dalba
sidoo kale 2019 Barabas iyo filimkiisa Saaho ayaa ganacsi waali ah dibad iyo dal ah ka sameeyay asigoo filimkan Telugu ah sidoo kalena 2018 dabiaqada filimka KGF Chapter 1 ayaa Hindi oo idil qabsaday qaab fariin ahaan loo sameeyay sidoo kale blockbuster weyn ayuu noqday waxa intaas u dheeray dabiaqada 2019 filimkii Sayra ay Mega Star Jaranjeefi hogaamiye ka ah isagana ganacsi ballaaran inuu dibad iyo dal ka sameeyay tayo ahaan aad ayuu u sareeyay filimkaas sanadkan gabagabada ku dhow filimkii weyn Allah bantukano ee Stylish Allu Arjun hogaamiye ka ah ee all time blockbuster ka noqday ciwaanada fanka Hindi oo idilna qabsaday sida darteed koonfur Hindi halkaas kuma kan doona sanadka dambe 2021 mar kale ay Bollywood ka cadceed ka qaran doonaan maadaama ay u diyaarsan yihiin filim waaweyn oo Hindi oo idil iyo daafaha caalamka ku qabsan doonaan haddoo filimadaasna waxaa ka mid Barabas filimkiisa Reer Sham oo diyaar horaanta sanadka cusub ayaa la daawan doona Rokon Staryash filimkiisa labada suga KGF Chapter 2 isagana sanadka dambe 6 bilood ugu horeeyay ayuu soo bixi doonaa waxa intaas si dheer filimka la isugu tagay ee Hindi ugu weyn ee koonfur soo wadaan waana mashruuc Triple R ee Ram Charan iyo Junior NTR hogaamiyaal ka yihiin halka Ajay Devgan iyo Alia Bhatt door muhiim ay ku leeyihiin sidoo kale SS Rajamouli ayaa director ka ah filimka Allu Arjun isagana markii ugu horeeyay ayuu sameyn doonaa film Hindi oo idil laga wada daawan doono waana mashruuc lagu magacaabo Pushpa sidoo kale atooraha caanka ee laga wada dambeeyay ee reer Tamil Vikram isagana filimkiisa taariikhiga ah ee Hindi oo idil laga wada daawan doono ayuu soo wadaa waana filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan ugu dambeyntii superstar Mohanlal oo fanka Malayalam ka jiro Bollywood ka hogaamiye ka yahay isagana wuxuu u diyaarsan film luqad walba lagu daawan doono waana filimka lagu magacaabo Marakkar oo Sunil Shetty jalaayal kale kula jiraan isagana mashruucan koonfur laga leeyahay oo sanadka dambe Hindi oo idil laga daawan doono taasna waxay ka dhigan tahay Bollywood inay hurdaan dhanka fanka Hindi koonfur Hindiyana aad iyo aad safety carcar u tahay waxa halkaas inoogu dhan barnaamijkeen fadlan asxaabta inta badan muuqaalka way daawataa subscribe noma saarto fadlan dhiirigelintiina inoo muhiim fadlan subscribe saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.